waxa xaaladda ganaashaasa kala gadeereeyay magaalada Buhoodle oo xalafidkii ka dhacay qarax ismiidaamin aha kaas uu fuliyay in is soo miidaamiyay inta la xaqiijiyay qaraxaasi waxa ku geeriyooday ilaa 3 qof oo ay ka mid ahaayeen wasiirka hore ee arrimaha gudaha maamulka Khatuma Ahmed Maxamuud Doolal iyo Cabdi Fitaax Maxamed Cali oo la taliyay u soo noqday ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaake ninkii isqarxiyay ayaa beegsaday gaari nooha oo ay raaci rabeen mas'uuliyiinta weerarka ku dhintay waxaana qaraxa uu si gaar ah uga dhacay meel aan sidaas uga fogeyn masjidka jaamac ee magaalada Buhoodle mas'uuliyiinta magaalada Buhoodle ayaa waxay sheegeen in xaalad bandow ay magaalada ku soo rogeen ilaa amar dambe waxayna tilmaameen in ay ku daba jiraan ragga falka ka dambeeyay madaxweynaha ku xigeenka Khatuma Cabdulla Maxamuud Cali Cagalule oo la hadlay warbaahinta ayaa maamulka degmada ka dalbaday inay qaadaan talaabo ay kaga jawaabiyaan qaraxaasi ciidan hubaysan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxay xaalay halkaasi ka sameeyeen howlgal gaar ah oo ammaanka lagu xaqiijinayay inkastoo aanay jirin cid lagu soo qabtay howlgalkaasi gacan ku haynta magaalada Buhoodle waxa isku bedbedela Khatuma iyo Soomaaliland iyadoo ilaa hadda aanay jirin cid si sax ah gacanta ugu haysa waa qarxii ugu horeeya noocaas oo ka dhaca magaalada Buhoodle waxaana aad u hadalhaya dhacdadan dadka shacabka sida ay noo sheegeen mas'uuliyiinta gobolka Nashaad Aadan Zaahir TV-ga caalamiga Carlson magaalada Muqdisho